asalaamullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh kulan wanaagsan meel walbo aada joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono xaalada wadanka ethoobiya si gaara barnaamijkan waxaan diiradah ugu saaraynaa dhinaca deegaanada oramada iyo weliba culaysyada iyo caqabadaha horta leh ee deegaanadaasi kasoo kordhay taasi oo dowladda federaalka ee wadanka ethoobiya ilaa iyo hadda ay ku mashquushan tahay dagaalada waqooyiga wadankeeda ka socda balse waxaad moodaa in ay ku furantay colaad kaleto o o dhinaca deegaanada oromada ka furan taasi oo dowladdu aynan wax dagaala ku qaadaynin balse ay xogaga oromiya amaba ciidamo kala duwan oo jabhadaha oramada ah ay qabsanayaan magaalooyin kala duwan waxaa kaleto oo aan soo qaadan doonaa arrimaha la xiriira gargaarka biniaadamtinimada oo wadanka ethoobia maalmihii u dambeeyey iyo dhinacyada isku haya e lagu eedeynayey oo lagu soo waramayo inuu gargaar badani gaaray magaalada makale ee caasimada dowla deegaanka tigreg qodobadaasi ayaan halkan kufaahfaahin doonaa daqiiqadaha soo socda aan ku bilowna gargaar aada u tiro badanah oo baabuur fara badan oo lagu qiyaasay ilaa iyo boqol iyo afartan ka badan ayaa waxa ay gaareen magaalada makale ee caasimada dowla deegaanka tigreyga halkaasi oo dad badan ay dhibaatooyin kala duwan ku haystaan wararku waxay sheegayaan in dadka ku nool deegaanadaasi ay caqabado kala duwan la kulmayaan ayna halis ugu jiraan macaluul iyaga oo sheegay in ay naftoodu khatar ku jirto haddii aan la soo gaarin isbedelle uusan dhic waxayna tani kusoo aadeysaa iyadoo dagaalada waqooyiga ka socda ay sii xoogeysanayaan hasan lana ogeyn wakhtiga ay soo gabagaboobi doonaan dowladda federaalk ee ethoobia waxay t b l f ku eedeyneysaa dhibaatooyinkaas iyo tacadiyadaas halka t b l f-naha ay ku eedeyneyso in ay dowladu waxan ka dambeyso dadkoodana loogu talagalay in lagu dhibaateeyo caqabadaha jira ee dadkaasi saarana maalinba maalinta ka dambeysa ay soo kordhayaan gargaarka hay-adaha caalamiga ah ayaan muddooyinkii u dambeeyay si toosa ugu fureyn gaaritaanka deegaanada ama kale inkasta oo isbedelo jireen bishii lasoo dhaafayba hadana tan iyoanhaaaahirka bishii lasoo dhaafay ilaa bishan waxaa jiray gargaaro kala duwan oo gaaray welise kuma awursama kooxda t b l f gargaarkaasi halka dowlada federaalki aya ku eedeyneyso inay weli doonayaan inay carqaladeeyaan gargaarka biniaadamtinimada ee dadka deegaanada tigreyga loo wado waxa ayna dadka shacabka iyo weliba sidoo kaleeto dadka danyarti dhammaantoodba sheegayaan in ay baahi aada u darani ka jirto xilli ay halkaasi ka jirto adeeg la-aan dhammaan qeybaha kala duwan ee ay bulshadu u baahan tahay ayaa haddana tani waxa ay u noqoneysaa mid rajo weyn gelisa dadkaasi oo in badan oo kamidii ay nolosha ka quusteen maalmihii lasoo dhaafayna warbaahinta la wadaagayeen muuqaalo kala duwan oo la xidhiira xaalada ay ku sugan yihiin dagaalka waqooyiga wadanka ethoobiya ka socda weli fari kama qodna laakiin waxaad moodaa in dhinaca kaleeto ee deegaanada oromada ay culaysyo badani ka saaran yihiin dowlada u hogaamiya ra-iisal wasaare abiy axmed abiy axmed oo shacabkiisu u kala qaybsan yahay qaybna isaga la jiraan kuwo kaleetona ay madaxda mucaaradka la jiraan kuwana ay leeyihiinba maxaa naga galay annaga dhinacyadan ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu iyo weliba xaafadiisa ama deegaanka u kasoo jeedo waxaad moodaa in xiisada ka dhex taagani ay sii xumaaneyso maalinba maalinta ka dambeysa markii laga reebo abdisa oo ah ninka madaxweynaha deegaanka oramada ka ah ee abiy axmed oo uxilsaartay arrimahaasi waxaad moodaa xaaladu in ay xilligan tahay mid faraha ka baxday dad fara badan ah oo aan la hadalay oo ku kala safra wadooyinka gudaha deegaanada orumada gaar ahaan wadada xiriirisa mooyaale ilaa adhi sababah waxay wararku sheegayaan in dhul badan oo wadooyinkaasi ah oo dadku ay marayeen ama soo marayeen ama sii marayeen ay jiraan kooxo hubeysan oo kasoo jeeda jabhada oola oo wadooyinkaasi lagu arkayo dadka shacabkaana baabuurta joojinaya baarayana waxay sheegeen markay daqiiqado socdaan kadibna inay ciidamadii milatariga la kulmayaan taas waxay dadk badani u fasiranayaan in wada shaqeyn hoose ay ka dhexayso inkasta oo aysan ahayn warcad laakiin dadka qaar ayaa waxay leeyihiin nimankii geedkan muuqdan lagu soo dhibaateeyey ciidankii dowladda ayaa iyaguna geedkii dhinacan kale ka taagan maxay tahay sababta ay dhinacyadani haddayna wada shaqaynaynin ay intaasi isugu jiraan amaba ay halkaas u wada joogaan waa wararka ay dadka qaarkood sheegayaan waxaa lagu soo waramayaa in ay qaar ka mid a dhalinyarada oromada iyo sidoo kaleto o lf oo ah jabhad u dagaalanto xoreynta oromiya sida ay sheegaan in ay wararku sheegayaan in ay midoobeen oolo ayaa iyada lafteeda laga yaabaa in ay la midowdo o lf inkasta oo fikir ahaan ay ku kala duwan yihiin laakiin ay dhammaantood iska waafaqsan yihiin in, in oromo xuquuqdeeda lasoo dhiciyo hal calanna ay wada leeyihiin calanka geedka weyn dhexda ku leh ee oromadana ay doonayaan in si rasmi ah ay oromo meesha ay doonto uga taagto xuuuqda ay wadanka ethoobiya ku leedahayna ay kaga hesho sida iyagoo hadalka udhigayaan laakiin nimanka carcarta iyo dagaalka culus wada waa o l f oo magaalooyin kala duwan qabsaday maalinba maalinta ka dambeysa dhul hor leh ayay lasii wareegayaan ilaa iyo hadda cidi kama caabinayso dadka shacabka iyo deegaanadaasi ay qabsadaan markii ay deegaanada la wareegaan waxay sameynayaan wacyigelino ay goobaha fagaarayaasha kusoo bandhigayaan halkaaso ay dadka kula hadlayaan oo ay leeyihiin idinka laydinma socdo oromaynu wada na na nahay dad walaal ah oo wadadega oo deegaana ayaynu nahay laakiin waa inaan heryada gumaysiga iska qaadnaa waxaan u dagaalamaynaa waddankan innagaa iskale inaan waddankeenna dhicinno waxaan u dagaalamaynaa oramo xuquuqdeedii la duudsiyey waxaan u dagaalamaynaa in idinka iyo caruurtiina mustaqbalka aad ku noolaataan nabad iyo weliba nimco barwaaqo iyo bashbash muddo aan naawilaynay waa sida ay leeyihiin kooxaha oramadu waxa ay soo bandhigayaan heese la xiriira heese gubaaba oo dhinaca luqada oramada ah oo lagu gubaabinaya ciidamada iyo dadka shacabka inta arintani waxay noqonaysaa mid kaleeto oo ku furantay abiy axmed inkastoo isagu ilaay hadusan dagaal si toosa ugu hortegin markiilaga reebo waayaii horymarkii hor waana qabsaayoo markii y soo xaroodeen kadib ay qaarkood dibada ku laabteen oo ay duurkii ku laabteen diyaaradaha etoobia ay mar duqeeyeen hadana dadka qaarkoodbawaxay leeyihiin waa dhibaato kale iyo caqabad weliba dadaalada ay wadaanimaa intay deegaanka oramada ina iska joogaan ay qabsadaan iska joogaane waxay dadaaladoodu yihiin in deegaano darislaa deegaano kaleeto oo deegaanka oramada ay qabsadaan si ay suurtagal ugu noqon karto in deegaanadaas ay isbahaysi lasoo samaystaan oo dagaalka etoobiya lagula jiro loo ballaarin karo t b lf ayaa dhankeeda iyaduna gadaal ka riixaysa oo barabagandhada ay wada yihiin annaga waxaanala midaysan ree hebel waxaanala midaysan urur hebel waxaanala midaysan qoumiyaed hebel waxaanala midaysan kan waxaana raacsan shacabkaoo dhan oo waxyaabaha nimankani ku andacoonayaan marwalba e ay leeyihiin anago halkaasiyada xaqiiqada jirtaa waxay tahay in kooxahan iyo ururada deegaanka oramada ay culays kaleetooo wadanka ethoobia kusoo kordha yihiin caqabad safarada dadka wadooyinkaasi aan hore usoo usna uugalagoosha ayy ilaa iy hadda ku yihiin rasl wasaare abi axmed tbi haduu kasoo jeedsado ma dagaal ayuu nimankan ku qaadi doonaa dad badan ayaa isweydiinaya maxal kaleeto ayaa inta ka horeysa imandoona ma tbi buu dharbaaxa kudhufandoondharbaaaaaskuqus qaadan doonaan wayaab badan ayaa laisweydiina laakiin ilaa iyo hadda xaalku ma wanaagsano tani kulanti dambe waa bahda dunidoodiinley sidaas iyo nabadgeliyo